fadhigan ayaa yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland maanta ayaa ka dooday xeerka booliska oo muddooyinka u dambeeyay oo hor yaalay golahaasi fadhigaasi oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa dood adag ka yeeshay wax ka beddelka xeerka booliska oo hore guluhu ansixiyay isla markaasina dib loogu soo celiyay markii dib golaha loogu soo celiyay oo dib ugu soo celiyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo waqtigaasi golaha lagu soo celiyay xeerkaasi oo ahaa ku simaha madaxweynaha kadib markii ciidamada booliska Soomaaliland ay ka biyadiideen xeerkaasi qodobo ku jira gaar ahaan qodobka 26aad farqadii 7aad oo sheegaya in aan ciidamada booliska xabad nool u adeegsan karin shacabka hadii ay dhacdo arinkaasi lagala xisaabtami karo cidii amarkaasi bixisay hadaba waa kuwan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo arintaasi ka doodaya oranayay ee la soo celiyay ahayd dadka xabad nool lama dhici karo shacabka aan hubaysan xabad nool lama dhici karo taasuna dadkan waxa siiyay dastuurka ayaa siiyay xuquuqdooda inay iscabaabulaan inay fikirkooda shucuurtooda muujiyaan waana dimuqraadiyadda iyo beyska aynu leenahay sidaa ogaad waxaan taaganahay intii dadka xabad nool ma qori karno dadka xabad nool halala dhaco xabad nool halaa dhac ma odhan karo dastuurku waxa uu kor u qaaday qofka naftiisa inaan lagu dili karin la dili karin la xidhi karin waxaasoo dhan buu damaanad qaaday haddii aynu la yidhaahdo dadka yaan xabad nool nool lala dhacay aan hubaysan shacabka arrintu macnuhu waxa weeye in dadka xabad nool lala dhaco waxaan odhan lahaa taasi waxay qof ku tahay dastuurkeenna iyo international xuquuqda aadamaha ya maxay human rights declaration-ka ayay labaduba gef ku tahay waxaan arkayaa wixii qodobka dib u soo dhigay inuu doonayo gaboodfal uu haddaba u diyaar yahay gaboodfal xuquuqda aadamaha qodobkaas waxaan la sidii hore loo dayay yaa waxba laga bedeli sidii hore ayuu sax ku yahay dastuurka lagu taageeray qodobka 16aad firqada 7aad haddii laga saaro oo ah firqada madiyan hoggaaminaysa qodobka waxaa burayay macnawiyadii qodobkaas oo dhan way buraysaa marka qodobka firqada 7aad yaan laga saarin ee ah boolisku xabad nool uma adeegsan karaan dad aan hubaysnayn hadday dhacdana waxaa ka mas-uula cidda amarka bixisay qodobka haddii laga saaro waxaa lumaysa objectiveka ama mabda'a qodobkaas qodobka oo dhanna ayada hogaaminaysa waxaase la caddayn karaa oo muhiim ah haddii boolisku ay ku taalaa firqada 3aad ciidanka booliska waxay qaadan karaan hub marka ay fuliyaan howlo shaqadooda la xidhiidha waa firqada 3aad waxay odhanaysaa waxay adeegsan karaan awood ama xoog dhaafsiisnayn xadka xeerkan iyo xeer kale ee dadku ay ogol yihiin hadday naf ku badbaadinayaan iyo hadday iyagu ku badbaadin hub loola soo baxo intuba waa loo baahan yahay inay adeegsadaan awood xeerkana way ku taallaa mabdaca guud ee ah inaanu xubnaha ciidanka booliisku shacabiga u adeegsan rasaas nool waxa kale oo ka reeban mar kasta oo ay suurtagal tahay ciidanka booliiska waxaa lagama maarmaan ah in ka hor intaan rasaasta toos loogaga toogan meel halis ah qofka ay isku dayayaan inay qabtaan ee ku xusan faqradda 6aad ee qodobka 16aad waxay qaadayaan tallaabooyinka isku dayga jootinka ah ee ku xusan faqradda 5aad ee qodobka 16aad faqradda 8aad ee soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka oo u dhigan sidan waxa uu madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha la socodsiinayaa xaaladda nabadgelyada guud ee dalka ha loo beddelaba arhi waxuu wasiirka arrimaha gudaha marka loo baahdana madaxweynaha waayo tii wuxuu ku xidhaya wasaaradda hadduu mid asluub yahayna wasaaraddu ku leeyahay ayaa u qaybsan hadduu gaashdhigyana wasaaradda u qaybsan hadduu arrimo gudayana wasaaradda u qaybsan hadduu warbixinta uu la soo dhaafo madaxweynaha lala yimaado dajajara halkaa dumaysa marka waa inuu horta marka hore wasaaradaha ugu xidhnaadaa taliyayaashu waa inuu wasaaradaha ku xidhnaadaan fal ay ahayd in waaran lagu qabto haddii waaran la-aan loogu galo guri ay ahayd in waaran lagu galo haddii waaran la-aan lagu galo
وحصل وفل البيئة دي بوليس كسرية وكح وكحد قبيد قوانين توية عقابه كده لنا حير كوا تبينا كم القرية حمسة شام حسين حمسة وو تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في هرجيسا